isku soo noqdo wanaagsan ku aadaabteen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena iminkan u diyaar garoobo warkiyo faahfaahsan. Saddexda xisbi ee Soomaaliland ayaa maanta heshiiska gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha kala duwan, sida warkan inoogu ambaqaadayo wariyaheena Warsame Saciid Lacdheere. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Ucid, Wadani iyo Kulmiye oo kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa is-afgarad buuxa ka gaadhay khilaafka ka dhex aloosnaa ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo komishanka doorashooyinka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa waqti ka socday midooda Yurub iyo UK, kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay warfidiyeenku dabajoog ka ahayn markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Ucid Wadani iyo Kulmiye. Waxaan shacabiga reer Soomaaliland ugu bishaareynaa in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee la isku hayay oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax ka bedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 12-aad. Waxaan shacabiga reer Soomaaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan, inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waqtigeedii aynu mudaynay ee ahaa December 12-keeda haddii ilaahay ka dhigo. Nicholas, oo aad iyo aad iska saaray muddadii yaruu joogay ay iska saaray magaalada xil weyn arrintani inoo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horjeeda bay dhacday 2009-kii, halkan 6 qodob ku kala seexanay madaxweyne hore Riyale iyo qolada hadda dowladda ah oo markaa mucaarad ahayd Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnay dhacdadan kale dib inoogu soo noqo, maan jecelnay insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidaysanay had iyo goola qaladaadkii hore aynu ka faa'iidaysanay weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Soomaaliland ku taagneyd, oo midna ahaa demoralizationka aan caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay baa mahadda leh adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina waddankii Soomaaliya mushaarkana ku yar, ilaahay nagu mataysay labadiiba maanta insha allahu tacaala waxaan jecelahay meel fiican marayaan. Waxaynu wadnay hawlo ah si doorashadu u hirgelaad inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedi kartan xisbiyada mucaaradka oo ahayd in laba la kordhiyo komishanka. Waxaanu kusoo gabagabaynay in xubno baarlamaanka oo 12 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dadana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibdaanin in laba hal la kordhiyo hal la baxdo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusub la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii komishanka iyo hawlihiisa wax looga bedelayo. Alxamdulillah, waa uguma hadaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen inay arrintaas soo fudaydiyeen. Aad iyo aad baan uguma hadaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka, cidda ay ka khusaysa, intii ka khusaysa, inay soo fudaydiso sidii doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada la hawsha dhinacyo badan, iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan sidii doorashadu waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waqtigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaara waa la helaa, waa la qaban karaa, waa qabaa. Haddaynu aad dadaalno, waa waxaanu ka midoobayna. Warsame Saciid Cali, Warka, warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.